waa diraysigii ciidankii cusbaa ayaan siinaya. Damac waynay iska celiyaa reerahan, waynay iska celiyaa qabiilooyinkan kale ay soo doontay. Imikaan u qaybinayaa, imika waryaa kaalaya. Waryaa, haa, miyaana nin islaamo ilaahay siiyay khayr oo shahaad tahay? Maya waana hayaada. Oo haddaad tahay haddaa xaggaad imika askarta noqonaysa, anaga reerkayga askar ma ogola dee. Adeer waxaa annaga ogol. War soo fadhiiso. Annagaa ogol. Soo fadhiiso. Soo fadhiiso waryaa, soo fadhiiso. Wala hadli maanika wada hadal bay ku dhamaynaynaa. Wadaar wada hadal ma jiro. Fadhiiso, fadhiiso. Waan fadhiyaa inaade. Wada hadal ma jire. Imika diraiskii waa anaga idiin keenay. War nin hooyo. Arwaa fasax ninkan. Imisaynu buuqayno qaylinin. Ciida. Hadal ma kari karo. Waynu isku xiiqna inaan si kale idiin dhigo, si kale inaan idiin dhigo oo tobabarbaad aan idin cawajo adeer heedhe oo halkaa ay galgalataan heedhe in aad askartaan noqotaan wax ka dhexeeya ma jirto maanta. Aniga hooyada askar raalka maaha, shaqad garti maaha, waxaaba anaa ogolaysiinaya, waxaaba anaa ogolaysiinaya. Anaga reerkayga la dardarmi doonaydi. Waad kaftamaysa, waad he kaftamaysa, derder baanu kala hadlaynaa kugu weyn weliba. Anagaa baanaha kudaran reerkayga. Goorma markaa meesha ka baxaynaa markaanu aabe xidho, inaantiina waan ku dhisayaa xidho, inaantiina waan ku dhisayaa xidho. Waarade haddaad ninka u dhisisa haddaa anaga waxaad u keentay nad way badan yihiin, way badan yihiin. Mayaad laba iga dhigi? Labaan idin ka dhigaya. Ma rabaan ugeedan waan labaha ka dhigina gabadh looma ma qaadaysay waxba labaha ka dhigin nante haadhe adeer labaan kaaga dhigaya. Ma rabno adeer anagu mar afar ma idin ka dhigaa kaliya. Ma rabo ar muxuulcayn buu qaybinaya. Waaryaa maxuu ku sheegaa goorman meesha ka baxayna? Waxaad ka baxaysaan haadhe marka ciidamada ka guulaysa, markaad ciidamada aad jabisaan ee aad baabisaan anaga xabada jig wax ma nayelaysaa. Allah adeer fasax wax badan idin yeeli mayso. Cawarnaan dabeel idin martay, dheg yar qalocsantay, waxyaaba noocaasa fanacdo janjeersantay waryaa marka koobaad waxaad ka bilaabaysaan qaybta beer ku socodka, qaybta jiif ku socodka, qaybta guurguuradka. Waa isfahantay soomaa gala imika wada beer ku socodaa habalnamari. Waa ilaahay ma taqaanaa ina mari fara qarogani waa habalnamarniyo shuraalkeennagadhsuraalkaadnan hadoo ku haynaa soo ka naga dhacaya waar anaga ku haynaa ka jirniyo ka jir ku soco ku soco. Waaryaa soo fadhiiso. Yaa xagaan fadhiista? Waa beerka lagu yaacayaa. Soo fadhiiso beerka lagu yaacayaa. Ma diyaar u tahay? Ha yaa ha. Abis ma tahay? Imika waxaad ku cigsiinaysaan qaybta sakriya
ayaad ka jaraysaan markaa siyaasad dadan qodaysan gal ka jar juul sikriye ka jaray buuray sikriye sidii war waa ki gacmaadu kala dhigay ka jar fi ciyaalmadii ha waxa mid toobar baa war waa teebarkood wala yaabaray inaga naarbal iska waraabiya maantahay ha ka jaray oo taas war kama jar karaan u neew war yaa arka ma jari karayna ar suraalkayga weydii fadhigaasina waa gaayi waar adugu ka baxo ka jir baan ku yidhi ka bax annagaa ku haynina waan ku haynaa maaf soomaali saad noogu haysaade odharka yaal ahaa marka hore askar jiida nagaga dhibatay baa leh yaa askar jiida nagaga dhibatay baa leh annagu markaa askartiinna miyaan isu dhar leegna maxaad noogu ciyaari annagu askartiinna miyaan isu dhar leegna waar naga bixi naga bixi yaa waar naga bixi rag jiida ku dhintay baa lab walla waa tanila derderay waar waa isleegtiina wada adugu mar waxaan idinku maaysteega mar xagaadii doo socota de inaadeer saan anagu mama xilnaan karayna anagu sikariya ka jarayna waa bartaa ma laga cararaya
Thank you.